بسم الله الرحمن الرحيم أهو حكبرون ويدين تن أه What is a lender of last resort? لونو سو غابيو L-O-L-R إنتا آنان أري بحين Lender of last resort آن إسلا أرغنو محاكينا إن بانجيغا دحي إي ودنكا ودين سيو هي أد ماليديد سيدا بانجيادة أوكالي سيلوغو سامطة بحيو وحاد عدا إن هي أد ماليديد sida bankigan aan dhahno oo kale Muqdisho Bank inay soo wajahdo culays lacag la'aan taa oo keenta in ay macaamiisha bilaabaan in ay lacagtooda kala soo baxaan bankiga oo waxa dhalata waxa loo yaqaan bank run ugu marka ay macaamiisha ku yaacaan bankiga waxa ay dareensan yihiin in aanay bankiga ku kalsoonaan karin inuu lacagtooda si hayo hadaba marka ay macaamiisha wada dalbadaan inay lacagtooda ka qaataan bankiga waxa ka dhalata inuu bankiga musallafo ama bankrupt noqdo taa oo keenta inuu dhaawac gaaro dhaqaalaha wadanka hadaba si looga hortago dhibkaas oo aan soo sheegney ayuu bankiga dhexe Central Bank ee wadanka waxa uu deynsiyaa bankiga aan u bixinay Muqdisho oo ay haysato culayska lacageed tilaabadaana waxaa loo yaqaanaa Lender of last resort. Oo micnaheedu yahay meesha ugu dambeysa oo u ogol deyn bankiga culayska maaliyadeed soo wajahay. Ugu badi bankiga dhexe ayaa ah hay'adda samata bixisa bankiyada iyo caymisyada culayska lacageed qabsato. Aan isla aragno sawirkan. Bankiga dhexe ee wadanka Central Bank waxa uu lacag siinayaa bankiga ay haysato dibaatada maaliyadeed Troubled Bank hadaba su'aasha soo ifbaxaysa ayaa ah waa maxay ujeedooyinka uu bankiga dhexe ka leeyahay inuu qaado tilaabo noocaas ah waxaana ujeedooyinkaas ka mid ah kuwan waxaa sida loo yeelayaa si kalsoonida macaamiisha ay bankiga ku qabaan sare loo qaado ama dib loo soo celiyo si ay macaamiisha u joojiyaan inay lacagtooda ka qaataan bankiga taa oo ka dhalan karta inuu bankiga burburo sidoo kalena looga hortago inaanu wadanka ka dhicin dhibaato dhaqaale hadaba xog dheeraada oo ku saabsan bank run, bank panic iyo bank failure ka dhigayso lifaaqa hoose oo aan hadda ka hor kaga soo hadalnay maadsanidiin waa inoo mar kale haddii rabi idmo